lajankeena noogu weynaya magaalada Stockholm kusoo dhaweynay munaasabad yar halka ugu qabannay ee haddan kasoo baxnay waa noo soo dhammaatay barnaamijyadaas dhan waa idiin soo sii deyn doonaa soo dhaweynta quruxda leh aan u sameynay lajankeena soomaaliyeed ee murubba calanka hubin una soo halgantay ringi victoria da idiin muuqato waa caasimadii waddanka sweden waagii hore ringi b baa lihi jiray laakiin maanta waxaa la magacbaxday muqdisho b sababtoo ah anaga u badan barta waxaan sameyn magarnay kusoo dhawo barnaamijkii wasalaama walaalkay salwo aan u faraxsanahay maanta inuu ka soo magaalada